وسلام يا تيمك وزارة الداعشان لقى وزيرك إيه وزيرك حقينك إيوه هالوضع هذا كله بدو مي واحد ربعين عن دي بقول نقولها نانكا جلست هشيسية عالمي كأخر تضل والبابا بروسيجر كيس سجاس كله وزارة الداعرمة هذه بدأ أيانا كرميرته هشيسية عالمي كأه لان تو فلنتونا heshiiska ay noo gasho binding buu nagu yahay laakiin dalkaasi inuu isagu fuliyo habraaci yaani instrumentkii heshiiska lagu galaayay inuu fuliyo waajibka isagu saaraya laakiin sa anagu heshiiskaas waa ku jirnaa illa asaaski سيبان كوتشرني 2014 كحتى واكه الرئيو كهر بالله أساسي أو لغو أساسي ممرندم of understanding مركا شقة أسي شقة عن أنا وهاي نوعية قدر كسرعشانات دستورك فقرت دي سقى يا قيا حيسا طابك عن هالشيء سيد عالم ذا أقول له مدحوينها صحيحة مركا قالها شعب كسوع عن صحيو إن أنا فشلنا iyo inaan ka daahno iyo inay shan sano lagu qaadato iyo inay ka badan lagu qaadato waa waxa anaga noo yaala laakiin 2014 kii baan saxinay shaqadaasina saasi ku bilaabatay qayb baan naqna hadaba anaga hadaan baarlamaan nahay ama golihii shacabka nahay heshiisyadaas inaan ka fiirino danta qaranka inay ku jirto wax sharciyada islaamka hor istaagaya inaysan yaani lidi ku ah inaysan ku jirin arrimahaas inaan ka fiirino oo aan meel marino unbaa taalla haddii uu dalka khatar ku yahay diidma waa soo galeysaa meesha laakiinse horta waajibkeenna ah inaannu xeerarka nala soo gudbiyo aanu toosino aan ansixino iyo inaannu heshiisyada nalaga soo dalbado ratification code inaan ratify garayno yaan lana siyaasadeynin yaana lagu ciyaarin waa arrin muhiim ah amaana nala dhiibtay weeye oo aanu kitaab gacanta gelinay afartaas sanad meesha joogno inaanan caqabad ku noqonin dowladnimada Soomaaliyeed inaanu kaabno ma ogiyeen arrinkaas xildhibaanada waa xusuusinaya isku tuurkeena hoose iyo siyaasadaheena hoose meel hataa la laakiinse waajibkii intii yarayd ee naloo soo dhiibtay ahayd inaan shuruucdaas ansixino dalka inaan madax u doorano inaan xukuumad u ansixino inaan wixii ka khaldan waxaas inaan ka toosino walaalayaalo yaan taas lagu ciyaaray sababta oo ah intaas weeye waxa aanu mandate kana u haysano bunnada yarna aanu ku qaadano marka ayada hadda ku ciyaarno hadda cid kale iyo maxaa saddex saac subaxnimo loo imaan waayay iyo gudoomiyuhu muxuu qof hadalka saas ugu sii daayay iyo waxaas waa wax oo procedural oo anaga dhexdeena laakiin aasaaska cidii xukuumadda ku kacsan cidii wasaaradda gaashaandhiga ku kacsan xataa heshiis kale hor istaagta xaq uma laha heshiis kale heshiis qaran weeye dalkana waxa waaye uu dan u yahay inaan hadduu na soo gaaray aanu meel marsi waa waajibkeenna aanu meesha u fadhinayo kitaabkan gacanta u gelinay waxa weeye intaasaan ka sheegayaa af soomaaliga uu ku qoran yahay waa wada fahmaynaa instrumentkii rasmiga ahaa ee af ingiriis ku qoran oo saxiix ah oo wasiirku iloobay inuu ka jawaabo waxaan u maleynayaa war waa ku jirnaa heshiiskeen qofkii loo saaxay loo sheega meesha waxaan ku aragnay sax kaliye wasiirkii waaga joogay aba ma sheegtay ra'iisul wasaare Cabdiwali Sheikh Soma warkaasi waa dhan yahay saddex akhrin baa noogu qoran heshiisyada caalamiga ah necessary ma aha yacni in marka xeerusaadka dib loo fiirinayo in la iska fiiriyo waa u baahan tahay laakiinse marka hore warbixinta oo guddiga ka timaada soo jeedinta guddiga ka timaada ayaa loo codayn karaa ka bacdina qaraarka uu gudoomiyuhu uu gudbinayo uu madaxweynaha uu gudbinayo ayaa loo codayn karaa laakiinse procedure-kiisu waa cad yahay guddiga arrimaha dibadda hawshaas nooga soo shaqeyn doona oo kaashanaya guddiga difaaca wixii uu uga baahdo laakiinse heshiis aan galnay oo lagu soo shaqeeyay walaalayaal ha la iska fududeeyaan ku talin lahaa anigu wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh
بشارة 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 شركة إسجارسين تسمتل وسكر لسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سيدو كلا ما عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيو سديتن دقيقة إيو بقل فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيبر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقة إيلو بقلو فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة طبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كون يلاو بقلو دقيقة إيو سدح بقل فرين قرالة كشوبة لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعوتو لباكون إي أفر بقل أو دقيقة إيو سدح بقل SMS سيدو كلام عميل كشوبة كنتن دولار أو هل بقل يو كنتن جي بي أو أي لسعوتو لح كون أو دقيقة إيو سدح بقل SMS أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفرقيس شركة إسجارسين تسومتل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو.